isha martuwaad waxa aan maanta halkan aan ku wareejinaynaa taakulaynta iyo gurmadka xoolaha ee gobolka Sool gaar ahaan degmada Laascaano. Waxaan leenahay odayaal iyo guddi dhammaantiinba marka ugu horreysa naga gudooma geela aanu halkan idinku guddoonsiin doonno insha Allaah. Waana fayska koowaad, waa markii koowaad. Qaybta dambe ee abaabulkeeda iyo taakulaynteedubana ay socotana haddii Ilaahay idmo waa ku xigtaa oo waa fayska labaad weeye bidnillaahi alkariim. Sidaa la adligeed nooga gudooma, waxaanu kaga qayb qaadanaynaa dhibaatada ay ku hayaan halkan taliska musabbixi uu halkan ka hayo iyo maatooyinka uu salkiciyey ayaanu maatooyinka kusa salkacay ayaanu waxaanu ciidamada difaaca reer Sool ama SCC qaatumo ayaanu waxaanu noogu tahay in aanu ku garab istaagno naf iyo maalba haddii Ilaahay idmo. Tani waa tii koowaad. Qaybtii dambena waa nala socotaa oo iyadana muddo qariib ah ayay ku imaan doontaa biidnillaahi alkariim. Haddana waxaan ku soo dhoweyn anigoo ah Suldaan Cabdibile Suldaan Warsabe oo ku neenaas dheer Warsabe waaweyne. Waxaan dhammaan salaamayaa isimada nabadoonnada rumada dhalinyarada ciidamada reer Laascaanood kaga jira halganka xaqdarada lagu soo duulay dhulkooda. Waxaan salaamayaa wariyaasha guddiga ila socotay caaqilada ila socday aan hogaaminayay waftiga aan hogaaminayay. Baan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ka hadlay taakulada iyo gurmadka beesha amartuwaaq. Waxaa ka hadlay caaqilkii iga horreeyey. Waxaan u sheegayaa ummadda ama deegaanka ama ummadda Soomaaliyeed inaanu laga bilaabo maantay ka beel ahaan maal iyo mood iyo rag iyo dhiig iyo dhaqan wixii loo baahdo diyaaran u nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ciidamada gardarrada ugu soo duulay inaanu wixii tabartay ka difaacno annaga iyo wixii nala mid ah. Intaa marka ka gudbo, waxaan baaq nabadeed u soo jeedinayaa beesha Isaaq oo ku soo duushay beelaha degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo sidii Falastiin raba inay dhulkooda ka raraan sabab la'aan inay wararaan oo u dhadhami weeyey darsinimada, nabadgelyada, wanaagga, wada noolaanshaha, abtinimada, Soomaalinimadu intaa ay deeq weyday. Walaalayaalow, maadaama intaasu ay deeq weyday, waxaan leeyahay oo idin leeyahay idin soo jeedinayaa haddaad dad Islaama tihiin, isimadiinnii iyo culimmadiinnii iyo siyaasiintiinnii iyo mucaaridkiinnii iyo mu'aayidkiinnii waxaad isku raacdeen saddexdaas degaan oo aan magacownay ummadda joogta inaad xasuuqdaan barakacna ku samayseen, waxna waad ku samayseen, waxna waad ku laysteen. Waxaan anigu hadda dul taagnahay burburkii ay geysteen madaaficda iyo qabridii dadkaas madaaficdaas oo waxyeelo lagu haasay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba haddaad dad Islaamatiin guura dhulkiina taga ciidamadiina rarta Soomaali waxaad ka diideen cidamo idinka aqbali mayse inay idinka yeesho. Haddaad Soomaali diideen oo Sool diideen oo Sanaag diideen oo Cayn diideen oo Culba diideen cid idinka aqbalaysa rabitaankiina ma jirto. Sidaa awgeed waxaanu idin leenahay walaalayaal ciidamadiina rarta nabadgelyo ku rarta marka ay naga dhimato 30,000 oo wiil oo jajab iyo dhimasho ah idinkoo raran doona, waxaanu idin leenahay hadda inta kuwiiguna fayow yihiin, kuwiinana fayow yihiin guura oo dhulkiina taga oo xaqdarada iyo duruurta aad ku jirtaa ka baxa, baanu idin leenahay baaqaa inaad naga yeeshaan oo islaanimo nooga yeeshaan oo caqli nooga yeeshaan oo dirsimo nooga yeeshaan, baanu idinka codsanaynaa.
بيشا إساق كل نقول بإسان حوك حوك دولت كل نقول بإسان لا أطبع بإسان دارة الدبورسان كل نقول بإسان مرها الدينة كل نقول بإسان يوسف تورين ودات كيدي كسور جيدة أنا هنتكم مقولون كرين فرانكم مقولون كرين أولنا كم مقولون كرين وحنو إذن الله نوال على يالو كأرو إذا مدينة إنت نواد خبان كتعك عايستا مصبحي أنا وحنا أغنى مصبحي كل إيراد أنا وحنا أغنى نتياهو بعنا أغنى نتياهو يا فلسطين شو كن نتياهو يا فلسطين ما ماشي كسعودي يحكروا يا الله ماشي المجرى نتياهو يدو تلمن يكرسي يدو كرادين أغلى يدو كقادين ولا لا يا أسمع وجورا بغل وحنا جبيا وبغل إيشو تجينا يا ذات كدارك أما كمل الله أما كومب أما عرتي ودعان كان قوة ترسلة مديها غرسلة وحنا عنقلنا مسيرينه وحسور تولى ينماها وحنا دلنا سيان ما تؤتاجنا هي لاس عنا بحدا وبرب كذي بندب كبدا فدا أنت تحتاجنا هي ولا يوسف استاجا اسم هداتين سياسيين هداتين جرع صدا هداتين بيلا هداتين hanti iyo maal iyo musbax wax leedeen walaalayaal waxaan idin leenahay laas aan la idin kaga baahayay oo maanta la idin kaga baahayay keena hubka aad ku dirreysaan halka keena aqliga aad ku dirreysaan halka keena kursiga aad isku haystaan halka keena waxaad hadaan ku maayay idin dhexdiina aad ka amri leedeen rag waa ka baxay halka maadaan idin leenahay reerka daarood baan leenahay kala qaadi meen kala jifeed meen tan looga baahan ma jiro imaada baan leenahay waa la idin yeeray emaada waa la idin yeeray emaada inta taana intaas ka gudbaya walaalaha garowe ee xabada isku haysta oo ismadu ay dhaxdhaxadinayaan oo siyaasiyadu u jirtaydeen walaalayaal baaq nabadeed baan idin soo jeedinayaa garowe xabad ma geeydo garowe waa magaalada madaxa umada Soomaaliyeed waa hooyada magaalada magaalada madaxa Soomaaliyeed weeye walaalayaal ka daaya xabada aqal waxa shaqeeyo ورغة يخبك إذا ماذا أتصور في البداية لاس أنا كينا تشوتية لهذين كرسك تشوتية بإذا ماذا أتصور لسا تشوتية وحن إدلالنا أغلو هالشقي وريها لغة ورش ورشيني وحن إدلالي هلا تشوتية دقال كاللقوضو يقريها إسكسور جدا مقالة قروة على تشوتية سيدا أقول أخصيها بدل تشوتية ولا اليوم موتية دلغال موتية ومدى كحشوضة ومد كركي ديباتين بغرده ديباتين أغل جي ديباتين حتي ديباتين وكوا يرتي دم دفع للقراحية ما قبلها هرتي محا أغري مالك معانو والباو محا قبلها هرتي بروريو أغري كورنتين نقول للأرشيو مدفع للقلبي شلي لا للقراحية ما أنتر متاسي رالي كتير ما يوي وحنا أقبلين نماها ولا يروحان ذي اللعبة تشوتية تشوتية وحد قوضة هالإنسان تشوتين بانو ذي اللعبة waxaan codkayga ku soo gabagabeynayaa dhammaan reer laascaanood guusha Allaah idin siiyo cadawgana Allaah idin ka dulqaado si fudud Allaah idin kaga dulqaado iimaanka Allaah ku sugo dhulkoodii Allaah ku xusho ayagoo nabad qabaya idinka horna kala nabad qaba dhulkoodii Allaah ku xusho waxba lagama hayo dhul lagama hayo weerar laguma aha diilaan laguma aha reer laascaanood iyo sool iyo sanaag iyo cayn intaas la yeguul Allaah idin siiyo farj qeyr qaba Allaah idin furo الله يدك وحيد الجاري ما يعرف واحد من يدي ما جاره أنت أصلاً عطك وحن نكج الدوبني حولها علوس أي نو كيرن أو كيرن تأكلين ت S S C أو هرمرين تا حولها سان الدوبني بس أي نو كيرن تي أمرتوا مركي وجوه رئيسي من هذا الكوب بلعبه وحن الدوبني تأكلين تاي نو كيرن أو كيرن S S C مركي وجوه رئيسة waan salaamayaa weftigan culis ee noo yimi ee beesha amarti waaq ee noogu yimi taakulaynta SSC waan salaamayaa waana u mahadcelinayna aan waana u ducaynaa Ilaahay khayr iyo barakaasi marka labaad waxaan uga mahadcelinayaa hadalka qiirada leh ee ah xiliyaha garowga lagu hayo lascaanood baa looga baahay kana uga mahadcelinay halkana dhibaato ka jirta halkana madfac la isku garaacaya halkana lagu soo duulay halkana inkaara uga baahayn iyo xabad ka dhacday garow looga baahdo xabada meeshii u baahan iyo furinta la geeyay
هذا الكا غير هذا السلطان كأحد بنوك ما دعلينا يا أنا جو جود هان سلام يا بيشا أنا جو تمان هم بليه ودريا إس إس سي يا هل كان كده وحنا كسر جب جبين يا قول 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 سلام عليكم ورحمة الله السلطان كا وخلوه يعني الله ياشا يا عقاشا يا سلطان كا بيشا مرتواد تاكلين تاي كنن مانتا أيقون ترى جلين إن عدو ولا جو حريه قبل ذا إس إس سي aan aad bay ma santahay beesho meel fog bay ka keentay ee ilaahay ha barakeeyaan leenahay adduun la idmo waa dadna la dareena aan isku dareen iyo isku deegaanahay oo hadda noo yimi weeye waxa way waxaan u sheegayaa musabbixi iyo rajimkiisa ilaahay hadda waxa jira ciidankaygu 100kiiba toomba dagaalka galay waxa weeye hadda ayu dagaal koow noo yahay hadda ayaan u galnaa adduun la idmo markii hore xaraga ayu naga ahaa waxa jiray dad badan oo la siidaayo maxabiisa waxa jiray kuwa badan dhaawac la daweeyay hadda laakiin hadduu Alle idmo dagaal hadduu dhaco uu ka bedelnaanaya kii hore dagaal ka bedelan oo ka culus baa dhacaya hooga ay ku jiraan waa la isku gelayaa anagu hub waaweyn maan isticmaalahayn hub fudud aan isticmaalnay maadaama ay Soomaali yihiin waanu aaminaynaa dad Soomaali inay yihiin oo darisa Ilaahay baan mahadnaqaynaa dhamaantiinba Alle halkan ugu kulansiiyay ee nabadgelyada iyo naxariista badan inoo ugu deeqay baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahad leh Sultan Bile Sultan dibile sultan musu waftidan uu hoggaaminayo ka timid waqtiga badan soo bixisay ee dhulka dheer ka timid in xaqiiqatan waxay la dareen yihiin dadka gobolada SSC ee Soomaaliya sanaag iyo cayn waana dadkii la dhashay ee ehelka iyo ahaa garabka iyo walaalaha oo ahaa waxa cid waliba bidaaminaysay inuu muuso bixay uu raro ciidankiisa oo sida khaldan uga soo dhaadhiciyay iyo dalbayn xoreynayna iyo dadbayn xoreynayna iyo Soomaali baynu kala goynayna inta dadkaas waxay ka xumaadeen arrimaha noocaas oo muusa bixi ku shaqeynayo waxaanu baaq dheer iyo baaq gaaban baa ugu jeedinana sida hadda suldaanka uu ka warramayay marka hore beelaha isaaq ee muusa bixi daba socda inay wiilasha yaryar hadda la soo khalday biryahan la carbinayay ee leeyahay tababar baa loo furay oo dalba soo xoreynaysaan waxaan ugu baaqaynaa dadka wiilasha dhalinyarada wixii dhalay ee ehelka u ahaa si degdeg ah ugala baxeen goobta cadeeyo gobolada Soomaaliya sanaag iyo cayn si degdeg ah ugala baxeen